halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntii saddex jawhar. Anigana waxaan ahay maxamuud aacad. Qodobada warka raadiyaha telefishinka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasaaradda amniga galmudug oo amartay in 7 maalmood gudahooda laisku diiwaangeliyo kalkacyo; miisaaniyadda cusub ee maamul gobolka Banaadir oo la ansixiyey; golaha wasiirada Hirshabeelle oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2020-ka; sheekh Umar oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Mudug; wasiir ku-xigeenka wasaaradda Gaashaadhigga oo dhallinyarada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan qabyaaladda; shirka golaha wasiirada Jubbaland oo lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2020-ka; shir looga hadlay sidii loogu bixi lahaa doorasho. Kuwaasan waxay ahaayeen qodobada warka raadiyaha telefishinka iminkana isagoo dhammaystiran. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa amro ku bixisay dadka ku dhaqan deegaanada inay iska soo diiwaangeliyaan 7 maalmood gudahooda. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa si aan baqaadaya shir jaraa'id oo ku saabsan wasiirka wasaaradda amniga galmudug waxa uu ka waramayaa howlgal ay sameeyeen guddi loo xilsaaray baarista weerar dhowaan ka dhacay magaalada Galkacyo oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Waxaana dhinaca kale uu wasiirka sheegay in galmudug qaadayso tallaabooyin muhiim u ah amniga gobolka. Arrintaasoo argagixisadu ay weerar ku soo qaadeen isqarxina garoonka Cabdullaa Ciise oo laga sugayey ra-iisul wasaaro inuu yimaado, halkaasna ay ku galaafteen, ay ku shahiideen dad badan oo muhiim ahaa. Ilaa iyo saacaddaas waa maalinkaas waxaa socday howlo kala duwan oo aanan rabin in loo bandhigo meediyaha, laakiin maantay shir madaxweynuhu shir guddoomiyey go-aanadii ka soo baxay ayaana loo soo wakiishay inaan shirkan jaraa'id u qabanno. Wuxuuna ku saabsanaa qaraxii iyo meesha arrintiisu marayso, howlgallo magaalada laga bilaabay, arrimo maamul oo ku saabsan maaragtay magaalada iyo barakacyaasha iyo jidadka soo gala, iyo guud ahaan amarro kale oo la xiriira dadka shabaabka iska soo diiwaangeliya xarardheere iyo goobaha kale tooratooro iyo dadka u safra. Runtii qaraxii guddi baaris oo xooggan baa yimid oo ku takhasusay arka xisalla dirirka. Guddigaasi waxay shaqo fiican bay qabteen. Waxaa la cayimay oo la aqoonsaday ninkii isqarxiyey naftahalaagihii isqarxiyey, wuxuuna noqday nin reer galmuduga oo ka soo jeeda degmada Matabaan, meeshaana ku joogay barakaca oo kale oo barakacyaasha la deganaa, ganacsi yarna isku maaragtay qarin jiray. Ninkaasi waxaa la helay dad qaar ka mid ah dadkii kala shaqeeyay arrintaas baa la soo qabtay oo ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo la helay oo la hayaa gurigii uu deganaa oo uu u kareysnaa oo dad deegaankaani ay ka kareeyeen oo ay dadkii guriga lahaa iyo kuwii la kareeyaba ayagana gacanta lagu dhigay. Waxaa socda xog intaas ka badan iyo baaritaan intaas ka badan. Arrinta xigta oo kale waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka cadeyno oo shirkii madaxweynuhu hogaaminayay hay-adaha amniguna ay joogeen looga hadlay, suurtagal maahan inaan argagixiso guryaha dhuumaaleysiga ku joogta in la raadiyo iyadoo dad u tagay oo amaradoodii qaatay oo halkan ka safray ama gobolka Mudug ka safray ama galmudug ka safray guud ahaan, oo xarumahoodii ugu tagay, oo dharkii laga soo bedelay, oo ashahaadkii loo soo wada qabtay, ashahaadkii Al-Shabaabka loo soo qabtay, oo shaqooyin lagula soo ballamay inay si xor ah halkan isaga joogaan, kuwaasoo isugu jira odayaal iyo maaragtay ergooyin, ganacsato iyo dad kaleba. Marka waxaan rabnaa maanta halkan amarada ka soo baxaya waxay yihiin muddo 7 ah oo ka bilaabanaysa maanta. Dadkaas waa inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugid degmada Galkacyo. Dadka gobolka Mudug ka tagay u boqolay Al-Shabaab
amradooda intay hoggaansameen maaragta halkaa kula soo shiray muddo toddobaad ah dhammaantood waxaa la farayaa muddo toddobaad ah inay iska soo diiwaan geliyaan hay-adda nabadsugidda ciddii aan u hoggaansamin arrintaas ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin oo iska kibrisa iska madaxweyneysa iska laandheereysa lama taabtaan isku aragta ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay xiraan waana la maxkamadeynaya falalka amni darada ah ee ka dhaca gaalkacay ayaa noqday muddooyinkii dambe tusbax xirka goostay waxaana gaalkacay weerar gaadmo ah loogu dilay mas-uuliyiin dhowr ahaa oo ka kala tirsanaa maamulada puntland iyo galmudug zakariya cusmaan cabdi raadiyaha ee telefishinka city magaalada jawhar kulan ka dhacay magaalada jawhar ayaa golaha wasiirada maamulka hirshabeelle waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee 2020-ka cumar guux ayaa sii amaqaadaya magaalada jawhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle ahna xarunta gobolka shabeellada dhexe waxaa maanta ka dhacay kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedkan hirshabeelle uu shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkan cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe waxaana shirka golaha wasiiradka lagu ansixiyey miisaaniyadda sannadda cusub ee soo aadan 2021 wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkan hirshabeelle yuusuf khaamuus ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey miisaaniyadda sanadkan ay soo diyaarisay wasaaradda maanta ay taariikhda ku beegantaha 7-da iyo 20-ka Diseembar 2020 waxaa dhacay shirkii golaha wasiiraha oo shirgudoomihaaye madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe sidaa darteedna wasaaradda maaliyadda waxay soo diyaarisay miisaaniyaddii waxayna horgeystay wasiirada miisaaniyadda oo isbuucii hore aan soo gudbinay waxayna martay akhriska koowaad iyo akhriska labaad kadibna wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyada sida darteed marka miisaaniyaddii 2020 ee dowlad goboleedka hirshabeelle maanta sidaasay waxay ku noqotay ansax golaha wasiiradana way ansixiyeen cod buuxdayna ku ansixiyeen cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jawhar shirka golaha wasiirada jubbaland ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda cusub ee sanadka 2020-ka ugu shaqeyn doono zakariya cusmaan cabdi ayaa mar labaad si amaqaadaya baarlamaanka jubbaland ayaa cod gacantaka ku meelmariyey miisaaniyadda sanadeedka 2020-ka ee dowlad goboleedka jubbaland waxaana gudoomiyaha baarlamaanka jubbaland cabdi maxamed cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay natiijada ansixinta golaha baarlamaanka jubbaland ee miisaaniyad sanadeedka 2020-ka golaha wakiilada dowlad goboleedka jubbaland waxaa soo xaadiray 46 xildhibaan marka ajendahana waa ka hadalka ama akhrinta miisaaniyadda dowlad goboleedka jubbaland 2020-da marka insha allahu ajendahan ansixinaynaa wasiir ku-xogaanka wasaaradda maaliyadda jubbaland ayaa baarlamaanka jubbaland ugu mahadceliyey meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka maanta waxaan hortagnay xildhibaanada dowlad goboleedka jubbaland waxaan horkeennay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ka bilaabata janaayo jawari kowdeeda kuna eg 31-da diseembar zakariya cusmaan cabdi raadiyaha telefishinka city jawhar diiditaanka goobaha lagu cibaadaysto oo ay masaajidada ka mid yihiin ayaa diidaya qaybo ka mid ah diinta hadal uu jeediyey gudoomiyaha gobolka mudug oo u muuqda hadal gaf ah waxaana ka jawaabay sheekh umar oo ka mid ah culimada soomaaliyeed cumar guux ayaa sii amaqaadaya sheekh maxamed cabdi umar oo ka mid ah shuyuuqda soomaalida ayaa ka jawaabay hadal gaf ku ahaa masaajidada islaamka oo uu jeediyey gudoomiyaha gobolka mudug qaybta puntland cabdilatiif muuse nuur kaasi oo ahaa sidan maalintii gudoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayay jamcadii ku xigtay hadbeed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlayay tarbiyat alawlaad
khudbadana waxaa loogu talagalay asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummada. Culimada waxaan u sheegayaa masaajidda kaligii ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogmay, ama waa xiraynaa ama shabaab waa labada diriraynaa. ayaan dhaweyd masaajid baa nin lagu hordilay, wadaadkii iimaanka ahaa baa la xira, odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlay, wadaadkii ha la sii daayo, wadaadkii taliyihii qaybtaan waxay waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baaridna ha gelina. culimadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey, waxaan ku yidhi culimo allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa, aniga waxba iguma fadhiya, addinkiisaa idhiba, aniga waxba iguma fadhiya, addinkiisaa idhiba, kumana tukado, ama aan masaajid ku wada tukanno oo shabaab dagaalku waa diin bay wadaan been ahayd dii taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa kulligeena guryahan ku tukanaynaa. Khudbadan oo u muuqatay mid uu kula hadlayay bulshada iyo waxgaradka gaalkacyo ayaa haddana u muuqatay inay ku jireen erayo dhihideeda aysan ku habboonayn ruux muslim ah oo ummad u ah hoggaan, yacnii madax. Waxaana khudbadda guddoomiyaha iyo biyo dhaceeda sharaxaya Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Waxaa aqoonsi weyn leh, dalab iyo qalooc weynna uu ku jiraa hadallada uu ninkaasi daba dhigay hadalka isaga. Haddii aydan shabaab la dagaalamin, masaajidda waan xidhaynaa. Shabaab iyo inta la midka afkaarta khaldan xambaarsan, in ummadda looga digo afkaarta khaldan cid walba xambaarsanba, waa mas'ale ka mid ah masaa'isha culimada iyo masaajidda iyo ducaaddu inay ka hadlaan oo cid kasta oo khaldantay sidii loo toosin lahaa ay ka hadlaan, ummaddana ku baraarujiyaan, waa mas'alo masaa'isha muhiimka ka mid a. Laakiin kaba soo qaad haddii ay dhici weydo masaajiddii ma la xidhayaa? Masaajidda Ilaahay sima waxaa loo dhisay oo keliya in uu lagaga hadlo shabaab iyo khaladaadkooda keliya, miyaa intaasoo loo dhisay? Oo macnaheedu waxa weye haddii taalla waayo masjidku macna kuma fadhiya, waa in la xidho miyaa? waa arrin khalada wey. Masaajidda Ilaahay waxaa loo dhisay sida nebigu uri sallallahu calayhi wasallam in lagu tukado, waxaa ugu muhiimsana loo dhisay salaada waay, waxaa loo dhisay ilaahay dikrigiisa nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam, waxaa loo dhisay in lagu cibaadaysto, waxaa loo dhisay in nuurka ilaahay ka baxo, waxaa loo dhisay in ummadda wax lagu baro, lagu tacliimiyo aakharadeedii adduunkeeda yacni wax weeye ee danaheeda looga hadlo. waxaa loo dhisay oo qayb ka ah wixii khaladaad ah ee bulshada qayb ka mid a ay diinta ka gasho ama kooxi ka gasho in la saxo oo masaajiddu saxdo. haddii marka mas'ale ka mid a masaa'ishii masaajiddu sixi lahayd ama qaban lahayd haddii la waayo, masaajidda in la xidhamiyaa? su'aal labaad weeyaane, masaajidda xidhitaankeeda yaa xaqu leh, yaa xidhi karaa? allahu qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahy waman adlamu miman manaca masaajid allaahi an yudkara fiiha wasaca fii kharaabiha, yaa ka dulmi badan cid ilaahay masaajiddiisa u diiday in ilaahay lagu xuso oo ka shaqeeyey masaajiddu say u kharimi lahayd, u burburi lahayd, loo xidhi lahaa, dadka loogu diidi lahaa, wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, kuwa noocaas oo kale ah ma mudna inay masaajidsa galaan ilaa iyagoo cabsanaya mooyaane, cabsiin bay mudan yihiin. markaasaa ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi masaajidda ilaahay dadka camiray yuu ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo dadka mu'miniinta ah ilaahayna hanuun uga markhaati kaxay. marka masaajiddii waa xidhaynaa waa hadal aad iyo aad u culus weeye, inuu ruuxu ku hadlo bal inuu niyoodo inuuba bulsho dhexdeeda kaga hadlo haddana loo sacbiyo iskabadaa, masaajidda ilaahay baan xidhayaa. waxaan u malaynayaa hadduu awood u yeelan lahaa sida Macron oo kaleeto inuu masaajidda u xidhxidhi lahaa sida hadda hadalkiisa ka muuqata, waana arrin runtii waxa weeye ruux muslima oo qalbigiisa iimaan yar ku jiro aan ka soo bixi karin waaye hadalka noocaas oo kale. waxaa ka sii daran ka daro dibi dhal bay soomaalidu tidhaahdaaye yasidda iyo xaqiridda masaajidda, oo waxuu ninka hadalkiisa ka mid ahaa masjid aniga waxba iiguma fadhiyo mana ku tukado, hadduuna masjidku qiimo kuugu fadhiyin
أو صاحبك هو جوف الدين ما مسلم باتيس ودين وإيه إلا أن إله مؤمنين توحكوت المامي إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه إله عيسى إن لوحصه مؤمنين باكوحصة مؤمنين بإله كعابد إله ما أنت أقرر رميسا مساجد ومقدسات مسلمين تورون بكل حيان مسلم كعاصقة يمدك مطيعة كل قد مساجد أكتو قيمة وين بكفر يعني احترام بيليهن سيكستاب هذا الجيدينتي عبد اللطيف موسى نور قدوميها قبل كمدو ايا دالي سيمورا لحريرا حكم كهذا الكي اويري تاسي او كوحبا ايضا اوديغي سو عمر قوح راديا يو تي في سيتي جوهر وزير كحينكا دقدا مامولكا بوتلان ياسين عارتا ايا كهالي لقدقا غيدا دقدا ساقنا سو هذا القاضي ديتانكا العقاش لنكا سوماليكا لو قاضي العقد الصومالي حيت وحفولي أمريكا مدعوينها وسارد ماليدو ستوس عيرونتي وفولي أمريكا مدعوينها وأنا أقول ما أعلن لرونتي إن مدعو إنه سارد ماليدو ستوس أمريكا مدعوينها وقاضت إنه فولسي وسارد دكده يدور روحه دخل مذاق قاضى خدمة هي قاضيسي قيبت وط وحلو قاضي العقد الصومالي لو قاضي أو لو قمني تاس حمد شكب حياة سان أملاينيو أما أنقبوا سعر بركي ضدكو كقيلناي عبشاي ضدكو قبي رنتي وحنقبا إني كبحيسو عدس كانوا وحكيمي كان عصتدو كيمي وأنا أحبذ النقل الشري وهي عدس ذا العقد الدكيد اللي وقعدو إن وحن الرقاجيو طبعا شاني طبعا وحن الرقاجيو runtiina talada madaxweynuhu qaatay arrimaha soo la suugay oo uu riimad madaxweynuhu oo tolay badan bay ka timi en taas waxa weeye amarkii madaxweynuhu bixiyay oo fulay waxa haray lacagtii golis iyo somtel oo 110 ah 110 iyo wixii ka yar laga saaray systemka la isugu diray lacaga iyadana waa suugayna waayo de wax u baahan tahay in systemkii wax laga bedelo wasaaradda kalluumeysiga dawlad goboleedka Jubaland ayaa agab ku wareejisay kalluumeysatada xeebaha Jubaland Abuukar Cali Maxamed ayaa si aan baqadi marlan wasaaradda kalluumeysiga maamulka Jubaland ayaa tababar u soo xirtay 4 haween ah oo baranayay xanaaneynta kalluunka iyo ka ganacsigiisa waxana isla haweenkaasi lagu doonsiyay qalab ay ku shaqeeystaan oo ka saaciidaya in ganacsiga kalluunka uu u noqdo mid ay ku aflaxaan waxaana wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Jubaland Umar Xasan Ubo uu sheegay in ay si wadi doonaan barnaamijkan asiga ah alaabtan maanta deeqsiixan loo siiyay dadkan wabiga waxaana ka codsan lahay barnaamijkan inuu socdo waa wasaarad ahaan hadaanahay markii ugu horeysay waaye oo barnaamijkan dadkan wabiga degan waxaan ka codsan lahay faaw in dadkan loo sameeyo baraf goobeen iyo Kismaayo waa safar long time waaye maadaama fishing uu yahay hadda loo sameeyo warshada baraf ah maadaama tarmuusada ay meeshii ka qaadeen in loo sameeyo mashiin baraf ah waana soo dhaweynayna barnaamijkan barnaamijku fiican waa wabiga Malay uu leeyahay hadda waxa uu codsadeen jariifo iyo doomo in loo sameeyo baabuur qaadan lahay malaayga wabiga inuu Kismaayo keeno Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare Raadiyaha iyo TV City magaalada Jowhar wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay una daafuray dhaqangalka sharciyada shirkadaha Soomaaliya kaas oo sahlaya in door weyn uu ka ciyaaro kobaca dhaqaalaha ee dalkeena الرحمن الرحيم ما انتهى تاريخ ذو تهاي تدوي لباتن كي ديسمبر لبكون لباتن مالنا هذا وزارة جناح سجية ورشدها صوماليات وحيقول بشارين سا جناح ستضا يدمان بهذا دغالها صومالية إن سوق بجبيني دغنجلين تشرعية شركة ده سيدا الله سعوتان
waxaa bishii diseembar 2019 26-kii diseembar 2019 madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu u ogolaanayaa shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyagoo raacaya habraaca ku cayiman xeer nidaamiyaha. Waxaan aad ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka. Warkii raadiyaha telefishinka City waa naga intaa. Warka waxaa nila socodsiinaya anigoo daacada, halka kaamiradii farsamada iga qaabeynaya saaxiibkii Cumar Guux. Warkan mid lacaana intaan dib hawada mar kale ugu kulmi doono. Waa anagoo bahda idiina sidaa iyo simnaafna.